بسم الله الرحمن الرحيم جمعونا وناك صندا وذا ميل والبوه جوك تيد دوو برنامج كفلان قين تعالم كأحلى يدان وكلات كدا وتدمر عدد شو وشان يلا بعدين كبش السدي ده صند كلا بكون لبعدين يصدق أنا قوم محمد عيسى يا قوة رمية قط بذا قيب كقولة وذا قد وحاكم ذا محوص الفضي هو جميه إيجيريو ذي معلومات كساب صن بوتن أو وركس وصار إيجيري ذي يفغاني muxuu putin ula soo daahay jawaabta hadda uu bixiyey nidaamka nucleerka iyo difaaca hawada ee moscow iyo gobolka belgorod oo hoygan la geliyey waa maxay amarka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ruushka diyaaradaha ruushka lagu weeraray iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka warcad ay kasoo saartay efgkheni bergoshin iyo arimo kale oo waxyaabahaasi ku gadaaman ayaan maanta diiradda ku saari doonaa falankayntan soo dhawaada mar kale ka mid noqod saaxiibadeenna lg <muchal> saar muuqaalkalanawadaag saaxiibadaada aadbaad u mahadsan tahay marka hore aan eegno wararka ugu waaweyn caalamka wasaaradda gaashaandhigga ee dowlada ruushka ayaa jimcaha maanta waxay xaqiijisay inay ka, ka. ka hortageen e ina iskuday ay diyaaradaha dagaalka gaar ahaana kuwa daroniska ee ukrain ay e doonayeen inay weerare ay kaga ka fuliyaan gooba ay dadka rayidka ay adeegsadaan si gaar ahaaneed garoomo diyaaradeed oo ku yaala duleedka magaalada moskow ee caasimadda dalka ruushka iyo gobollo kale dhawaaqa diyaaradaha daroniska ayaa laga maqlayay qaar ka mid a xaafadaha dhaca duleedka magaalada moscow waxaana mas-uuliyiinta dowladda ruushka ay sheegeen inay ku burburiyeen nidaam difaaceedkooda sidaasi oo kalena ciidamada dowladda ukrein ayaa sheeganaya inay howlgal ay ka fuliyeen gudaha gobolka karemiya ciidankoodana ay ka degteen diyaarado dagaal maadaama howlgalka uu ahaa mid qorshaysan ayna halkaasi ay ku dileen soddon ka mid a ciidamada dowladda ruushka laakiin xukuumadda moscow waxay leedahay waxaan ka hortagnay dhammaanba qorshaha la doonayo inay ciidamadan diyaarado dagaal ay ka soo degaan ayna weerar dhanka dhulka ay kaga fuliyaan gobolka karemiya wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ruushka ayaa sheegtay gantaaladooda inay gobolka kaluuga oo kaliya ay ku burburiyeen dhowr diyaaradood oo daroonaysa oo halkaai lagu weeraray sidoo kale wakaalada wararka ee taasee dalka ruushka ayaa baahineysaa in gobollo kale jimcaha maanta ah laga hortagay duulimaadyo diyaarado daroonisa oo lagu bartilmaameysan lahaa garoomo diyaaradeed iyo xarumo kale inkastoo dowladda ukraine ay leedahay waxaan joojinay dhaqdhaqaaqa garoomo diyaaradeed ku yaalla gobolka kaloga iyo gobolo kale oo dhaca dhanka waqooyi ee magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka arrintan waxay ku soo beegmaysaa xili maalmahanba si weyn loo hadal haya geeridii ku timid yofkheni berigoshin hogaamihii kooxda wagner kadib kulankii ka dhacay magaalada johannesburg ee dalka koonfur africa oo isugu yimaadeen madaxda waddamada pirix ayaa waxaa lagu ogolaaday in lix ka mid a dowladaha gobolka ay qeybay ka noqdaan ururkan oo ah mid caalami ah dhaqaalihiisana uo aad uu soo korayo kulankii ka dhacay magaalada johannesburg ayaa la isla gartay in dalalka argentiin etoobiya maser iiraan sacuudiga iyo imaaraadka carabta loo ogolaado in xubin buuxdo ay ka noqdaan ururkan maadaama ay ka mid ahaayeen dowladihii horey usoo codsaday inay ka mid noqdaan ururka sacuudiga imaaraadka carabta iyo masar waxay ahaayeen xulufada reer galbeedka si gaar ahaaneyd sacuudiga iyo imaaraadka waa kuwo soo saara shidaal waxaanay ka mid noqonayaan in waddamada piriks ay ka mid yihiin dalalka ugu badan ee shidaalka dunida soo saara iiraan etoobiya iyo sidoo kale argentina waa dowlado kale oo qaarkood si weyn ula safnaa reer galbeedka laakiin iiraan way ka soo horjeedeen reer galbeedka sanadihii ugu dambeeyey oo dagaal adag ayaa ka dhexeeyey

hogaamiyaha afgambiga milatery ku qabsaday dalka niger ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalalka burkina faso iyo mali iyo xubno ka tirsan ururka ecowas gaar ahaana kuwa kasoo horjeeda faragelinta milateri jenaraal cabdiraxmaan tashaani ayaa lagu waramaya inuu mas-uuliyiintii uula kulmay uu kala hadlay inay diyaar ay u noqdaan in jawaab ay ka bixiyaan weerar kasta oo kaga yimaada ururka ecowas oo dhowr jeer ku hanjabay inay faragelin milatary ay ku sameynayaan dalka niger halka dowlada aljeria khamiista ee ku dhawaaqday in wasiirkeeda arimaha dibadda ay u dirtay magaalada caasimadu a dalka niger ee niami si uu kaga qaybgalo xasradaha ka dhashay afgambigii military ee ka dhacay dalka niger lix ii labaatankii bishii julaay ee lasoo dhaafay ugu dambeyntiina jasiirada taiwan wasaaradeeda gaashaandhigga qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in saddex iyo toban ka mid e da e a diyaaradaha dagaalka ee dowlada shiinaha ay ku xadgudbeen hawadooda maanta oo jimcaha waxaa la sheegay in shan ka mid e da a maraakiibta dagaal ee dowlada shiinaha sidoo kale in ay dhowlatuski ay sameynayeen ay kaga soo gudbeen xadka labada dhinac u dhexeeya inkastoo taiwaan e a isu aragta dowlad madax banaan shiinuhu wuxu u arkaa gobol ka midah dhulweynaha shiinaha laba iyo labaatan ayay noqoneysaa wedarta guud ee diyaaradaha dagaalka ee dowladda shiinaha ee la sheegay afar iy labaatankii saac ee lasoo dhaafay inay xadgudub dhanka hawada ah ay sameeyeen qaarkood waxaa lagu waramayaa intii dhowlatuska uu socday ee si weyn ay gudahay u galeen jasiiradda taiwan xukuumadda piongyan ma jirto wax jawaabo oo arrintan ay ka soo saartay oomana muuqanayso inay dhig jalaq u siinayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo hadallada ka soo baxaya mas-uuliyiinta jasiiradda taiwan dowlada taiwan ayaa waxay sheegtay aba kunaaaaar inay doonayaan kudhawaad saddex bilyan oo dollarka maraykanka inay hub kaga soo iibsadaan dalka maraykanka si loo tayeeyo qalabka ay isticmaalayaan ciidamada ammaanka ee jasiiradda taiwan wararkaas ayaa uktay xadarkan ugu waaweyn guud ahaan caalamka u diyaargaro inaad daawato gorfaynta gunta hoose madaxweynaha dowladda ruushka valadimir putin si kooban ayuu kaga hadlay shilka diyaaradeed oo uu ku dhintay hogaamiyihii kooxda wagner ee dalka ruushka yefgeni perigojin iyo xubno kale oo ka tirsanaa kooxdan valadimir putin marka hore wuxuu tacsi u diray qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka baxeen dadka ku dhintay shilka diyaaradeed ee ka dhacay waqooyiga magaalada moscow ee caasimadda dalka ruushka waxay ku soo aadaysaa xili taliyaha ciidamada iskudhafka ee dalka maraykanka mag miley uu beeniyey haba yaraatee inay wax uun saameynay ku lahaayeen burburkii diyaaradii uu saarnaa yafgeni prigoshon waxaana intaasuu ku daray in dhimashadiisa saameyn ay ku yeelan doonto goobaha joogitaanka kooxda fagner ee dunida waxaa sidoo kale uu yihi inaysan layaab ku ahayn soo rididda diyaaradda uu la socday taliyihii kooxda fagner iyo xubno kale oo ka tirsanaa kooxdan dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ruushka sergey lafrov oo warbaahinta kula hadlay magaalada johannesburg ee dalka koonfur africa ayaa waxa uu yidri diyiradda waa inaynu saarnaa xaqiiqada maadaama diyaaradaasi ay soo dhacday oo aan ka warsugnaa baaritaanka keliyana ma ahan inaan ku qanacno qoraalada iyo warsaxaafadeedyada ay soo saarayaan warbaahinta reer galbeedka

buutiin waxa uu sheegay n yofgeni barigooshan iyo isaga is yaqaaneen tan iyo sagaashamaadkii isla markaana uu ahaa qof karti leh oo aanan ahayn kaliya mid ka baxay dalweynaha ruushka sidoo kale waxa uu sheegay ninkan inuu ahaa nin aada u ad adag balse wuxuu raaciyay hadal si weyn saameyn u yeeshay oo ahaa in uu ahaa nin qaladaad badan naftiisa ka galay balse ruushka uu gaarsiiyey natiijooyin muhiim ah oo ay ku naaloonayaan sidu hadalka u dhigay madaxweyne valadimir putin waxa wa uu ammaanay waxa ugu yeedhay kooxda fagner kaalintii muhiimka ahayd ay ka geysteen dagaalka lagula jira naaziga cusub ee ukrain sidoo hadalka u dhigay waxaa kaleo uu sheegay inaysan hilmaami doonin doorkii ay ciidanka fagner ay e ku lahaayeen xoreynta magaalada baakamood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi ukrain isagoo e ka hadlaya sababta shilkan madaxweyne valadimir putin ayaa waxa uu yidhi waa inaan sugnaan natiijada kama dambaysta ee baaritaanada kadib ayaan ogaanaynaa waxyaabaha sababay shilkaani maadaama baaritaana ay weli ay socdaan madaxweyne buutin waxaa kaloo uu sheegay in yofgeni berigoshin uu dalkiisa uu dib ugu soo laabtay maalintii arbacada isagoo ka yimid qaaradda afrika sidauu hadalaka u dhigay waxaana uu kulamo muhiima uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ruushka kulamadaasoo ka dhacay magaalada moscow mas-uuliyiintaas uu la kulmayna waxa uu kala hadlay arrimaha ku saabsan diyaarinta ciidanka fagner ee galbeedka qaaradda afrika ka hor inta aysan duulin diyaaraddii uu la socday oo kusii jeeday magaalada sant batersburg oo ka hor intaysan magaaladaasi gaarinba burburtay haddaba waxaa la isweydiinayaa madaxweyne valadimir putin wuxuu hadalkiisan ula soo daahay madaxweyne valadimir putin dabeycad ahaan waa nin aad u suga dhacdooyinkani oo kale ilaa laga xaqiijiyoy natiijada kama dambaysta ah ooma uusan doonaynin inuu ku deg dego wararka hordhaca ah sidoo kalena maadaama ninka geeriyooday uu ahaa nin weyn oo dalweynaha ruushka sumcad ku lahaa madaxweyne valadimir putin waxa uu doonayay in geeridiisa la xaqiijiyo dhinaca kale qabiiro u dhasha dalka ruushka ayaa waxay ka hadlayaan suuragalnimada diyaaraddaas in gantaal lagu dhiftay iyo in qarax gudaheeda lagu diyaariyey

dhinaca kale wararka ka imaanaya magaalada moscow ayaa waxay sheegayaan in heegan la geliyey nidaamka difaaca hubka nukleerka iyo gantaalada magaalada moscow ee caasimadda dalka ruushka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ruushka iyo hay-adda sirdoonka f s b ee gobolka belgorod ayaa sidoo kale lagu warramayaa inay heegan ay geliyeen ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolkaas maadaama maalimihii igu dambeeyey ay kordhayeen diyaaradaha darooniska ee lagu weerarayo gudaha dalka ruushka sida muuqaalka aad ka arki karayso waa qaar ka mid a gantaallada hubka nuklerk oo lagu warramayo in lasoo dhoobay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ruushka iyo sidoo kale magaalada moscow ee caasimadda dalka maxaad ku kordhin lahayd qeybtoos aragtidaada ku reeb woada mahadsan tahay haddaba waxaa la isweydiinayaa hal su-aal oo ah muxuu sababsaday hogaamiyaha kooxda fagner ee geeriyooday madaxii kooxda caloosheed ushaqaystayaasha dalka ruushka ee wagner e yefgeni rgojin wuxuu ka mid ahaa toban ruux oo saarnaa diyaarad gelinkii dambe ee arbacada ku burburtay gudaha dalka ruushka dowlada ruushka waxay xaqiijisay geeridiisa bishii juun ayuu ninkan waxa uu sameeyey iskuday afgambi oo ka dhanaac ciidanka diyaaradda dhacday waxay imaanaysaa iyadoo warbaahinta ruushka ay baahisay in jenaraal saro oo ku xirnaa berogoyshin laga qaaday xilka taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi kadibna ay soo dhacday diyaaradiisa تيارد <applause> بوربوتو وحاء سعرنا 6 دولية يتضمن روح الركاب وحنا ككعده مجلدة موسكو يدو كسي جدا مجلدة سانتيباريس باقة هالك هو كنا شر سدو كنا وده جناه جامي هي فاجنر وحنا كنا عده ميل بقول كيلومترن كوا قوي كغبي كان مجلدة عاصمة دو هذا الكروش كا موسكو ختبا وحصل فده جامي كحل فاجنر إيجيريودي xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo si weyn u falanqeeya arrinta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ayaa macluumaad muhiima waxa uu ka qoray ninkan waxyaabihii uu ahaan jiray iyo waxyaabaha uu salafsaday maadaama uu ku geeriyooday shilka diyaaradeed wuxuu sheegay berigooshiin inuu salfaday degdegii uu ku soo koray sallaanka awoodda xukunka ee dalka ruushka ama jalanjarada awoodda xukunka ee ruushka isagao oo aanan lahayn waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan oo ka badbaadin karta siyaasada loolankeeda uu adag yahay ee shirqoolkeeda uu badan yahay qoraalka cabdiraxmaan cabdishakuur oo dhammaystiran wuxuu u qornaa sidan dadaal inta uu ka qabo magiciisa wuxuu ku diiwaan geliya laba diyaaradood oo isku eg oo aan la kala garan karin isku waqhtigna kacaya wuxuu kaloo samaysta nin uu muuqaal eg oo isaga aana laga aqoonin oo diyaaradaha midkood uu ku qoray sidaaso ay tahayna waxaa loo badinayaa in diyaaradda dhacday uu saarnaa yefgeni berigojiin wuxuu ahaa madaxii shirkadda amniga ee wagner ee awoodda badan leh waxaa kaloo saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynaha ruushka valadimir butin waxaa jira rag kale oo madaxweynaha ku dhow awood badana leh sida wasiirka gaashaandhigga sergey shiweyku taliyaha ciidamada milatariga valary garasimof agaasimaha nabad sugidda gudaha genaraal aleskandar portnikof madaxa sirdoonka dibadda sergey naryishkin iyo taliyaha ilaalada qaranka victor zolotof raggaasi waxaa ku wada daaban maalqabeenno iyo warbaahin iswata nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa hay-adaha dowladda waxaa ka awood badan shaqhsiyaadka laakiin borogijiin waxaa kale kuwan uu ka duwanaa inuu deg deg uu ku soo koray sallaanka awoodda xukunka ruushka isagoo oo aana lahayn waaya aragnimo siyaasadeed oo ku filan oo ka badbaadin karta siyaasadda loolankeeda uu adag yahay shirqoolkeeduna badan yahay odayga awoodda haystana uu yahay maseereeye ragga ku hareeraysanna ay yihiin kuwo ficiltan iyo isbarabixis uu ka dhexeeyo kuna beretama daacad ahaanshiyaha duqa iska ilaaliya iskuna ilaaliya berigooshin waxay isqabteen ragga awoodda badan qaarkood sida wasiirka gaashaandhegga iyo taliyaha ciidanka waxayna ku guulaysteen iyaga oo waayo aragnimo la-aantiisa ka faa'iidaysanaya inay odaga qoorta ay u geliyaan geedkii uu degdeg ku soo korayna deg deg ay kaga dejiyaan machafili waxaa laga hayaa mar uu ka hadlay nasiibka xukunka haddii adigoon u diyaarsaneen xukunka nasiib aad u hesho wuxuu la mid yahay adiga oo aanan helin oo kale balse waxay u baahan tahay inaad saaxadda siyaasadda kaa baxdo ilaa abed ama uu ku salfado nasiib daro bergojiin tan ayaa ku dhacday halkaana waxaa ku jira xigmaddii laga wariyey sayidina cumar binu khadaab allaha raalliha ka noqda oo ahayd waaye aragnimoyeesha inta aydan wax xukumin maxaadku korhinlhayd qybtsaragtiddakureb waadmhadsantaa guud ahaan falanqayntii qaybtan waa nageynta anigoo mar cadda ayaa ku waramayay falanqaynta lamid intaan ku kulmi doonan